gabdhahan ku rafaaday looshimada waxaad aragteen ee sun ah intii la isugu dardaro muxuu ahaa ku dhibaataysan geedkan isaga ah ee geed oga wanaagsan maqaarka hagaajintiisa e hadduu jirana inuu naadir yahay baan filayaa intay aniga aqoontaydai gaadsiisan tahay weeye sida loo cunayana waa sidaa aan sheegay oo uu maqaarkana dawo ugu yahay cudurada weliba xataa maqaarka ku dhaca oo dhan wax uga fiican uu naadir yahay xataa cadhala waxa layidhadaa maisladamiska agzimada waxa la yidhaahda iyo xataa sadafiyada geedaha ugu qiimaha badan ayuu ka mid yahay afokaadhadii asagaa isku dhow weliba asagaa kaga horeeya xagga hagaajinta maqaarka iyo nadiifintiisa isagaa kaga sii horeeyar maamulka sare ee helsigeed hosbitaal wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada soomaaliyaed ee ku nool kenya gaar ahaan nairobi io nawaaxigeeda inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon khibrad iyo waaye aragnimo fog leh sidoo kale isbitaalka helsigeed ugu imaaw soo dhaweyn wanaagsan qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh isbitaalku wuxuu ku yaalaa arban hotel wadada murtina rood kasoo horjeedka buanibl station wixii faahfaahiin <imitation> oo dheeriya fadlan <imitation> kala xiriir telefonada shaashada kaaga muuqda mi ah alxamdu lilah whanaau llah wsalaatu wasalaamu laa rasuuli lah dhammaantiin waa idin salaamya meel kastood aduunka ka joogtaan jumcat mubaaraka tqabal lahu mina w minkum saalix aacmaal darsigeena maanta wxuu ku saabsan yahay geed wktiyada dambe dadku ay aada u yaqaanaan aniguna in badan aan ka hadlay geedka isaga ah bulshada soomaalida hadda way abuuratay magiciisa waxaa la yidhaahdaa murina muringa olivera baloo yaqaanaa waxaa kaloo la yidhaahdaa shajaraةu lb laban shajaraةulaban baa la yidhaahdaa e, waxaa kaloo la yidhaahdaa shajaraة اlxayaa geedkan caleentiisa inta la xaqiijiyey oo si cilmiya loo xaqiijiyay oo in badan baaritaanka lagu sameeyey waxyaalaha uu lagu daweeyo ama uu dawada u yahay aad baa loo maratay lo ay u badan yihiin e, wax run ah iyo wax ku dhadhowba lakiin maxay ku dugan tahay oo kulligeed wada hoos tegaysaa dowanimadiisu waxaaweye waxay wada hoos tegaysaa kahraةu ma calayhi aw ma fihi min اlmacaadin واlvitaminaت waxyaalaha ku jira ee nutritionka loo yaqaano ama akhdiyada ah oo jidka bin aadamka manaaficda u leh ayaa zaa'd ah cunanimadiisa caleentaan geedka la yidhaahdo muringaha aad bay u fara badan tahay nasiib daro dadka guryahooda ay ka baxaan ee u baxaan aada ogama faa'iidaystaan anaa ka mida guryahayga gaarise iyo namaangaba waan ku abuuray laakiin aad ogama faa'iidaystaan iyo sidii loo baahnaa familkayga iyo caruurtayda ogama faa'iidaystaan iyagaan u dira hayaa eeddaas haddii ay dhegaystaan kulley way arkaayaan geedka isagaa caleentiisa si kastaa loo cuni karaa ayadoo qoyan intaad dhaqdo ood boodka iska dhaqdo baad cuni kartaa intaad biyo ku shiido baad juuse ka dhigan kartaa intaad caleentiisha shiidato baad juusaska kale kusii darsan kartaa aad kusii shiidan kartaa sidii babaaygii ama cambihii ama afakaadhadii ama mooskii ama timirtii wax alaalayo wix juus hataa caanahaad kusii jiidan kartaa yaad kusii shiidan kartaa haddaan dhowr waxyaalaha fawaa'ida ahee ku jirta aan qayb yara kasoo qaadano matala vitaminka vitamin e waxa la yidhaahdo ee indhaha u fiican maadada e corntinka waala ia ee indhaha u fiican labada qayboodba arooka inta ku jirta iyo geedka layihahdo muringaha inta ku jirta waxaa intaasoo jeer kusoo labanlaabmi vitamin eda muringaha ku jirta kaaroodka aadka loo xayaysiiyey kusoo dhinaca vitamin ceda haddaan dhahno oo iyaduna kamida waxyaalaha mdaadat اagsada loo yaqaano todoba jeer mise lix jeer inka badan bay kusoo labalaabmaysaa oranjida lintan oranjida ah meel wal bataalley dadku cuna hayaan waxaa aad ugu fara badan vitamin ceda ku jirta waxaa weeye geedkan layidhahdo muringaha ama shajaraة اxayaa ama shajaraةu mxu ahaa laban loo yaaano

loo yaqaana midka guduudan ee salamonka la yidhaahdo kalluunka guduudka ahee la yidhahda salamonka borotiinka ku jira iyo moringa borotiinka ku jira waxaa aad ooga badan oo ka xoog badan midka ku jira ninka la yidhaahdo moringa olvera saas darteed waxaan leenahay oon kusoo gaabinaynaa hadalka dheer bulshada way neceb tahay geedkan waa cuno waa dawo waa waa gifti ama waa caiya ama waa siismo waa zawaad ilaahay subxaanahu watacaala adoommada uu siistay oo nicmo ah oo adduunkan ilaahay keenay basiidna ah helitaankiisa ay aad u fudud yahay bixintiisa iyo abuurkiisuna aad u ufudud yahay weliba wuxuu ku baxaa oo aad ugusii fiican yahay dholalka kulaylaha ah saas darteed hadda wadamada carbeed ee gaar ahaan dhulka saxaraha ah ay bacaadku kusoo durkayo isagaa lagu abuuray oo durbana wuu bixiyo waa geed abaareed dabacaadkii soo siqahayayna wuu ka celiyey waddamo aadu fara badan baa abuurtay laakiin intee laga isticmaalayaa caleentan qofku intee ka isticmaalayaa geedkan see buuse u isticmaalayaa dariiqee ugu wanaagsan edariiqase loo loo ingejisanhayo waa sidee waxaynu nidhi caleenta caleentan lacuno oo dhan kolkay geedka ku taallo qorax buu u baahan yahay geedkiisii haddii laga gooyo laakiin qorax m looma ogolo qaaciidadaas waxaan aada u jeclaan lahaa dadka muslimiinta a inay ga inay iga fahmaan inay ku dhaqmaan ee midka qudaar gadanhaya iyo midka abuurahaya iyo midka soo gooyee gadaya asagu abuuraba qaacidada inay qaataan baa la rabaa caleenta markaad ingejinayso geedkan <gayet> caleentiisa oo kale hadduu ku baxay oad rabto inaad ingejiso waxaa la rabaa inaad ku ingejiso waxaa weeyaan meel hoos ah dhulkana ugu yalaan halkii hal mitir dhulkana ka kacsan jaadibiyadda aad dhulka kor uga qaado hoosna ah oo aynan qorrax toos ugu dhacaynin labadaas sifo inuu kulmistaa la rabaa markaad ingejinayso markuu ku ingegana waa in aad hoos rasmi a gayso oo marnaba aadan qorrax dhigin dadka dukaanlayda ah oo suuqaqa jooga waxaan kula talinayaa inaynan qorraxda dhigin caleemaha caleemaha dawadaa inaynan qorraxda dhigin qofka muslimkaa lama rabo inay xaraam usoo dhuumato adoo waxaagay xalaal ku yihiin kafkaad adiga uwaxaynayso inay muxuu ahaa xaraamta kugu soo dhuummato lama ogolo marka geedkan waa in sidaa loo ingejiyo markii la shiidana ama caleentiisii uu yahayna marnaba waa inaan qorrax la dhigin oo qorraxda laga ilaaliyo waana in laga ilaaliyo muxuu ahaa in ay maaragtay ku dhacdo dabayl fara badan oo mar kasta inuu weel daboolan ku jiro ayaa wanaagsan si uu u ilaashado canaasirtii jidhkiisa ku jirtay ee laga wada helaya vitaminadki iyo macaadinti iyo manuyork iyo wixiu ku wada jiray iyo buritinkiisii iyo duhuuntiisiiba inuu loo xifdiya ayaa la rabaa kudaarto dhan baa lamid a hadday geedku markuu dhulka ku jira ee u baxayo qorax buu u baahan yahay haddii se xidhidkii laga soo bixiyo qorax inay ku dhacdo lama ogolo dadka qudaarta gadahayoo arrintaa ku baraarugsanaada dadka qudaarta gadanhayo arintaa ku baraarugsanaada muriingaha keligii ma aha caleemaha keligood ma aha wax kasta oo qudaala kolkay geed dhulka ku taal ay baxayso qoraxda waa loo rabaa faaday u leedahay haddiise la gooyo qorax in la dhigo ma aha adahayahaatinta laga isticmaalayo qaadada yar ee axwada waad ujeedaan baan u malaynaya adadas yar waa ti qaxwada loo istimaalay ti weynyd ma aha saddex markii loo qaybiyo meel kamida saddex markii loo qaybiyo meel ka mida ayaa galaas biyaa oo karay kolkaad dhulka dhigto qaadadaa yar markaad saddex u qaybiso meel ka mida ama qaadada afkeeda ku dar ku walaaq cab sonkor ha ku darin malab ha ku darin juusaska kale waad ku sii shiidan kartaa laakiin markuu isaga keligii yahay ha ku darin muxuu ahaa waxba usudaa isaga ha gelinin wax la yidhaahdo mxuu ahaa tafaacul kale ha dhex gelinin haddaad rabto inaad fawaa'iddiisa aad u hesho oo dib ay kugu soo noqoto wanaagga iyo maaragtay muxuu ahaa fawaa'iddiisa aad wada hesho wax kale ha ku darin qaadadaas saddex markii loo qaybiya meel ka mida galaas biya ahoo karay ku dar ku walaaq cab asagoo kulul ama asagoo ku qaboobay macalgufarkiisaad cabi kartaa intaasaan kusoo gabogabayn lahaa wixii aan haleeyey nafteydiiy shaydaan bay ka ahadee ilahay iiga dambidhaafo wixii aanasibeyn laa xawla lii walaa quwa wajaaakum llah khayran wasalaamu alaykum waraxmatllaahi wabarakaatu waxaa dhammaan bulshada soomaaliyeed khaasatan kuwa ku nool qurbaha loogu bishaareynayaa in la furay macad onlineka wax looga barto macadka imaamu shaafici waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah barashada qur-aanka kariimka dadka waaweyn iyo caruurtaba farbarka iyo ikaata qur-aanka kariimka barashada <laughs> luuqadda carabiga ah fununta shareecada fani kasta iyo qof kasta mustawihiisa iyo meesha u baahanya in loo aqrinayo iyo guud ahaan barashada culumta diinta macadka imaamu shaafici oo qaab online wax looga barto waxaa diyaar kugu ah macalimiin aqoon duruqsan u leh culumta ay dadka barayaan wixii faahfaahin dheeriya fadlan kala xiriir taleefonada shaashada kaaga muuqda insha allahu tacaala markaska wuxuukoobaya qaybo badan qeyb maaha diini sidoo kale ardayda dhigato markaska wuxuu ukala qeybiyey laba qeyb laba manhaj manhaj ku bixi doon engilishka sidoo kale tafsiirki o englisha culumta caadiga diiniga o englisha iyo maaragtay iyo qeyb manhaj soomaali ah ardayda isku luqad ma ah marka si loo kala saaro mia luadu wax ku fahmay markaskan atibyan wuxuu qabanayaa arday kooban isqoristu wey socotaa fadlan horey u gaar markaska oo ku yaala magaalada nairobi khaasatan xaafadda nasre guardian geed ee neymecot mahadsanayd